maanta waxaan soo qaadanay shahaadadii, haddana waxaan joognaa fili Hargeysa oon ka qaadanayno idikaarkii aad noogula soo dhoweeyey. Labada meeloodba xagga marka aan joogno dhinaca guddigii shahaadada bixinayeen aad bay noo soo dhoweeyeen, si sharaf leh ayay nagu soo siiyeen oo soo dhoweyn leh. Marka aan nimiday fili Hargeysana, sidoo kale si lamid ah shaqaale aad maaragtay shaqada u yaqaana ayaa meesha joogay naguna soo dhoweeyey. Ayadana idikaaradii iyo wixii foomuha nagala buuxiray waa nagala buuxisay. Marka aad ayaan u mahad celinaynaa Ilaah mahad iska leh dadka shaqadan isku howlay oo shaqadan wadan, ayagana u mahad celinaynaa. Hadda kulli wixii ka dambeeyana waa noo dhimi yihiin, waa ku tegi doonaa maadaama barosaska uu maanta ku ogyahay, oo wixii ka dambeeya ay tahay howl annaga kulli maanta dad naga dambeeyaana way jiri doonaan. Dadna waa nagu horreeyaanoo shalayba maarata barosaskii wixi dhameeya dhammaystirtaan. Inta dambena waxaan sugeynaa inay iyaguna ay dhammaystirtaan.